inaysha sibid qabtay in kale la xaaladeedu weelaleena waxaan ku wadaaynaan waxay tahaynaan weli waxba looma qabo laakiin dhaqaatiirti wana sugeynaa ilaa 7 ilaa 7 way taala ay ilaa 7 ilaa 7 way taala maadaama xaaladeedu xun tahay madaxa meel la fuujin yihiin halkan ilaa sanko ilaa intaas ilaa dhinacaas oo dhan way fuqsantay ilaa isha xalay magaalada Hargeysa waxa ka dhacday dhacdo aad u la yaab badan hadaba dhacdadan ayaa waxay ahayd ilma yar oo habeenkii xalay ahaa u qaatay waraabe saacado badan oo la raadinayay ilmaha yar waa laga soo reebay waraabahaasi hadaba telefishinka CBA ayaa waxa uu kuur galay ilmaha yar xaaladiisa oo lagu dabiibayay dhaqtarka weyne Hargeysa hadda garabkayga waxa taagan aabihii xalay ilmihiisa yar cunay waraabuhu bal waxaad nooga warbixisaa walaal ilmaha yar xaalkiisa markuu bahalku qaatay halkii joogtay ma gurigu ugu soo galay oo meel cidlaa buu ka helay bal noo warab walaalo inanta yar haddaan xaalkeeda ka warbixiyo anigu horta markii hore magaalada maan joognay berbanaan kumaana markaa salaadii makhrib markay ahayd bay salaadii makhrib markii lagu jiray adigu masaajidda barhkood laga baxay barhkoodna lagu wasii jiray bay ahayd markaa inan kale xaafadda joogta bay imacitay inaan ayay kadi albaabka ka soo baxeen dabeetana albaab kale oo imacitay inaan isla guriga uun ka mid ah ayay inantii ka weynaad gashay iyaduna way daba socotay waa ilma yaroo shan jira markaa dabeetana halkaa albaabka labada albaab dhexdoodu kala bowday imacitay inaan baalku markaa goormaad soo gaadhsiiseen dhakhtarka bal ilaa hadda tayar xaaladeeda ka waran la xaaladeedu weli alaana waxaan ku wadaa inaan maxay tahaynaan weli waxba looma qaban laakiin dhakhaatiirti waana sugeynaa xaaladeedu waa adag tahay markaa kolley sawiro badan baa jira iyo kolley dee adigu ma garanaysaa dee wadatashi iyo ma garanaysaa dee ay siday dee nagu yidhahdeen dhakhaatiirti inay dee ka wada tashadaan inaan maadaama xaaladeedu xun tahay madaxa meel la fuujaban yihiin halkan ilaa sanko ilaa intaas oo ilaa dhinacaas oo dhan way fuqsantay ilaa isha markaa imika hadda sawiraana loo diray maxay tahaynaan nalayidhi mal halka soo sawira insha allah intaas umanu eegina waxay ka dambeeyeen waxqabadkaygina walaan soo xaqiijina maxay tahay sawirka inaan maxay tahay ishaas inaysha sibid qabtay in kale markaa weeye dhakhaatiirta markaa dhakhtarka soo gaadhsiin ilaa goormay ahayd waxay ahayd 7 xalay tole ahayd ilaa 7 ilaa hadda way taala ilaa 7 ilaa hadda way taala waxay u qabteen intaa saacadaha ay taalay dhakhtarka wallahi niyo dhakhaatiirtu may dadaal yareen mid waliba waa eegayay waa la sawiray maxay tahay inaan haddana kolley adigu xaalad kolley dee ka ballaaran baa meesha taaloo dee siday nagu yidhahdeen wadatashi iyo ma garanaysaa ay mar waxaa la inaan iyo dhakhtarkii u gaarka ahaa inaan wejiga faceka oo adigu saaka yimi markii dambena isaga laftiisa galay qaliimo kale adigu bacdal casr baanu insha allah ka rajaynayna balle dee waxay qaban karaan qabtaan marka sawirkan aanu soo xaqiijina maxay tahay inaan marhal ay noo direen wallaahi wax gala codsan maayo laakiinse adigu waa inay ummadda islaamkiisa tahay selmaa xirma codsanaya.